way soo gaadhay deeqdii ay ugu soo dhiibteen ka ilaahay meesha ka soo saarteen wax qeyr qaba haydu ku bedel caa dhawaan ayaa ahayd markii telefishinka caalamiga Star TV u baahiyay hooyo Caashe Maxamed Cilmi oo haysata saddex caruur oo lixaadkoodu kala dhiman yahay kuwaas oo ay dadka muxsiniinta kaga dalbanaysay in ay soo caawiyaan waxana saaka deeq lacag ah oo ay soo direen dad muxsiniina hooyadaasi gaarsiiyay Sheikh Xuseen Jaamac Jabli Baax waxana ugu horeyn ba Sheikhu halkaasii uga duceeyay dadkii muxsiniinta ahaa ee deeqdaasi soo baxsaday Ilaah baa mahadle noo keenay oo saakana soo waafajiyay inaan u nimaadno curyaamintii halkan joogtay maanta aanu soo duubnay aan bifadlillaahi wa karamihi waxa maanta aanu duubnay ka dhashay lacag 700 iyo $35 ah iyo lacag iyana cash ah oo iyana milyoon iyo 680 ah intaas aan saaka waxa rabaa inaan ku wareejiyo Caashe Maxamed Cilmi oo hooyadood ah runtina hooyo dhaqaaleysa oo maxaan wada lacagtoodana aad iyo aad ugu dhaqaaleysa waxa Ilaahay soo galiyo Allah ya bariga Allah barakeeyo hooyo Caashe Maxamed Cilmi ayaa geesteeda u mahadcelisay dadkii muxsiniinta ahaa ee deeqda u soo diray way soo gaadhay deeqdii ay ugu soo dhiibteen wadaadada way soo gaadhay ka Ilaahay meesha ka soo saarteen wax qeyr qaba haydin ku bedel caafimaadna Allah haydin siiyo Sheikh Jaamac Faarax ayaa geestiisa halkaasii uga duceeyay dadka muxsiniinta ee u soo diray hooyo Caashe Maxamed Cilmi deeqdaasi waxana ugu baaqay dadka muxsiniinta in wali deeqdooda loo baahan yahay Ilaahay xanuunada jira Allah kaga qabto kuwa bukana Allah ku caafiyo meesha ka soo saareena Allah subhanahu wa ta'ala bedelkeeda Allah ugu bedelo waxaan leenahay farikama qodna dadka muslimiinta ah waa dadkii wa aragtaan oo kuwa halkan dabadeeda jiifa aan ma awalan wuu duceynayna iyaga waxaan leenahay iyana Ilaahay caafimaad ha siiyo idina u soo duceya cidi wax soo bixisay ducadaasaanu awr gaariga looga digo baa la siinaya cida dambe soo bixisana ducada la siinaya marka waxaan leenahay soo dadaala inta wax soo bixisayna Allah barakeeyo meesha ka soo saareen wax wanaagsan Allah ugu bedelo xanuunada Allah kaga qabto inta dambe la damacsana maalinta inuu soo gaado baanu iyana ducada duca ka wanaagsan aanu عبد الرحمن أحمد السرستار تيفي أرقابه